الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوتي في الله، خطبة وحي قصة أبسنتهاي قيب كمدة حديث النبي عليه الصلاة والسلام: لا تزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع، عن عمره فيما أفناه. kelimada marka xadiidka kamid ayay ku saabsan tahay khutbadeena qofka umrigiisa wuxuu ku dhameeyay wuxuu ku tagsiyay wuxuu ku soo gutay wuxuu ku qabtay khwani umriga qofka umrigiisa waa ganacsigiisa ibadaacadiisa iyo maaragti waxa ugu qiimo badan oo agtiisa ah iyo raasimaalkiisa qofka marka bidaacadiisa iyo ganacsigiisa uu dayacmo oo raasimaalkii iyo xoolihii ee raasimaalkiisa khasaara ee qofkaasi xaqiiqa ahaan uu khasaaray muu faa'idin cumrigan ma u malayni iyo maalmaha socda bilahan socda ee cumrigaaga uu tagay inuu yahay ma ogsoon tahay oo muu haysataa adiga oon dareemin ayay maalmihii tagayaan bilihii tagayaan saacadihii ku dhaafayaan ma u malayna cumriga marka inuusan alla ku weydin doonin subxaanahu jala jalaaluh maya ilaahay subxaanahu jala wacala uu ku weydini ilaahay wuxuu leeyahay afaxasibatum annamaa khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa turjacuun ma waxaad u malaynaysaan in maartaan idiin abuurnay ujeeda la'aan oo markaad dhimataan ilaahay hortiisa idin imaanaynin oo alla uu soo laabanaynin ilaahay subxaanahu jalla wacalaa waa ka cibla yahay oo waa ka maarata ka hufan yahay inuu ujeeda la'aan wax u abuuro subxaanahu jalla jalaaluh ilaahay subxaanahu jalla jalaaluh wuxuu noo abuuray ujeeda alla subxaanahu jalla wacalaa wuxuu leeyahay insaanka wuxuu u malayni in sidaa un looga tagaay bilaash in laiska dhaafaay maya sooma xusuustaa inuu ahaa oo soomuusan ahayn candhuuf iyo mani candhuuf iyo mani daciif ah soomuusan ahayn kadibna xinjir soo lagama dhigin oo ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uma bedelin xinjir kadibna abuurkiisa alla muusan dhammaystirin haa ilaahay baa sidaa u bedelay isagoo candhuuf ah xinjir ka dhigay haddana abuurkiisa dhammaystiray fa khalaqa fa sawa ilaahay waa abuuray wuxuu ka dhigay insaan dhammaystiran ilaahay wuxuu ka dhigay laba sinfi adh-dhakara wal-untha laba qaybood ayaa laga dhigay allaha marka sidaasi candhuuftaa intii xinjir u bedelay haddana maaragtay cad hilib u bedelay khalqigiisa dhammaystiray zawjeyn ka dhigay oo lab iyo dhidi ka dhigay wuu awoodaa inuu wax dhintay soo nooleeyo dib usoo celiya alla subxaanahu jalla wacalaa markuu soo nooleeyana dee xisaab baa ka dambaysa alla soo kaa awoodo maaha marka sidaa intuu dib u nooleeya inuu hortiisa soo joojiyo soo istaajiyo soo saaro la soo hor istaaga kadibna addoonka su'aala la weydiiya waxa uu horumarsaday iyo waxa uu falay wax yar iyo wax badanba ilaahay wuu ku weydini in badan iyo in yarba ilaahay wuu ku weydini wax liita iyo wax aad marka adi qiimo agtaada ka joogaba waa lagu su'aali dhammaan sidaa darteed qofka muslimka ah maalmaha soo maraaya iyo bila kadibna sanooyin baa soo maraaya sii soconaaya cumrigiisii marka intaasuu yuu ka kooban yahay maalin saacad baa ku soo martay maalin baa ku soo martay bil baa ku soo martay sanaa ku soo martay cumrigaaga dhamma intaasuu ku dhex jiraa qofka bini aadamka ah cumrigiisa waa un intaa waa saacad iyo maalin iyo sana iyo bil la isku dardaray markasta oo marka maalin ay ku soo marta ama saacad ku soo marta ama bil ku soo marta ama sana ku soo marta cumrigaaga intaa way ka go'day waxaadna usii socotaa qabrigii iyo geeridii iyo liqaagii alla la kulankiisa subxaanahu jalla jalaaluh saasaa marka jiil markay imaadaanba
maaragtay waqti iyo zadal dadka jooga ay tagayaan, kadibna dad kale lagu soo bedeli, way gadaashood imaanayaan. Kadibna waxaa ka dambaysa oo arrinta iyada ay ku xigta in Alla jalla jalaaluhu hortiisa la istaaga oo uu ku su'aalo Alla subxaanahu jalla jalaaluhu, saacadihii aad soo martay, maalmihii aad soo martay, usbuucyadii aad soo martay, bilihii aad soo martay iyo sanooyinkii aad soo martay dhammaan lagaa xisaabiya, cumrigaaga dhammaantii waxa aad ku soo bogtayna lagaa la xisaabtamo. Xasan Basri raximahu llahu tacaala yaa wuxuu leeyahay, yabna aadam, war in aadanow wax kalamatid adiga waxaad un tahay maalmo ururay un, waxaad tahayba maalmo u waaya. Haddii maalin uu kaa taga barkaabaa tagay, haddii barkaa uu tagana dhammaantaada waad wada tagtay, kulligaa wax kaasoo hari malaa, maxaa yeelay saad u socotid maalintii lagugu talagalay unbaa la gaari. Khalaas. Cabdullaahi ibn Mas'uud raximahullah radia allahu tacaala canhu ardaa, saxaabiga aad garanaysaan, yaa wuxuu leeyahay, ilaahay baan ku dhaartay wax aan oga shallayta badanahay ma jira, oon oga murug badanahay maalin waageeda uu baryey oo qoraxdeeda ay soo baxday oo uu nuqsaamay cumrigeygii oo ajashaydii waqtigeygii ay soo dhowaatay, camalkaygana saalixa oo wanaagsan ay waxba ku kordhin. Maalintaa maalin iga murug badan ma jirto. Annaga marka cagsigeeda nahayoo maalinta tagitaankeeda dhib naguma haaye, haddii hebel gaarigii baa gadoomay iyo maxaan ku idhahay dukaankii baa laga jabsaday iyo sidaa, haddii la yidhaho wax adduunya ku saabsan yaan ka murugoonaa, maalintaasaan murugoonaynaa oo qofka loo tacziyeen oo maarata la dhihi waan maqlay waxa kugu dhacay, bedelkeeda Allah ku siiyay. Laakiin maalintii maanta aad acmaal saalixa iyo wanaag iyo khayr samaysanin, qof kaaga tacziyeynaya ma jir. Maxaa kan kaaga tacziyeynaya xaguu joogaa? Isaga laftiisa waqtigiisa dayacanba maba ka warqabo waqtiga inuu maqan yahay inuu tagay kale. Marka xaqiiqada waxay tahay, marka cumriga marka waa ganacsigaaga, ilaahayna nooma siinay subxaanahu jalla wacalaa cumrigan qiimaha badan, ciyaar iyo waqti inaan ku dhuminno iyo shahawaadkeenna inaan daba orodno ilaahay nooma siinin, ilaahay nooma abuurin lahwi iyo ciyaar, subxaanahu jalla jalaaluhu nooma abuurin, bal ilaahay wuxuu noo abuuray yool iyo ghaaye iyo ujeeddo weyn oo waxay tahay cibaada ilaahay. Allahna wuxuu leeyahay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, jinni insi wax kale uma abuurin buu ilaahay subxaanahu jalla wacala, waxaan u abuuray oo kaliya inay icaabudaan, inay icaabudaan ayaan u abuuray, cibaadaa loo abuuray, jinni insi wax kale looguma talagelin. Yoolka iyo marka ghaayaha weyn oo ilaahay noo abuuray subxaanahu jalla jalaaluhu, inaan dayacna oon luminna sax ma aha. Qofkii ay ka lumaana qofka khasaaray oo khasaarada rasmi ay ku dhacday waa qofkaa isaga. Saa darteed waxaa la rabaa qofka inuu xusuusta, oo qof walba annaga nagmid uu xusuusta, cumrigaaga oo tagi haya adigana aad helmaan ku sugan tahay. Cilmiga cumrigaagii waa tagi, adna ghaflaad ku sugan tahay iyo helmaan waad ka mashquulsan tahay. Adduunyadana wax kastoo dheeraata, cumrigaaga wax kastoo u dheeraada, wax kasta ay weynaato oo maaragtay hanti iyo madaxtinimo iyo caafimaad iyo caruur iyo wax kasta iyo waxaad doonta adduunyada aad ku heshid, inkastoon adduunya wax la doonaba lagu helin, waxa la doono jannaa laga helaa, laakiin adduunya waxa la doono lagama helo. Laakiin waxyaabaha bini aadamka ay maaragtay wax weyn ka dhigaan, haddii adduunyadan aad ku heshid oo madaxtinimo lagu siiyo, maal lagu siiyo, caruur iyo caafimaad iyo wax walba laiskugu kaa daraa, taa iyada ah mar unbay soo afxirmi oy soo afjarmi, waxayna ku soo afjarmi in qabri lagu geeya. Kadibna labadii malag oo ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu soo diray oo imtixaanka la ordaayay halka ay kugu imtixaanaan, nihaayadeedii meeshu dambaysa halkaasay noqon. Mar hadday sidaa tahay, waxaa fiican marka inaad xusuusanna suubanaha calayhi salaatu wasalaam dardaarankii
uu u dardaarmay cabdullaahi ibni mascuud radia allahu tacaala canhu, sida imaamu albukhaari keyrkiiba ay soo saareen, nabiga calayhi salaatu wasalaam cabdullaahi ibni cumar ayuu garbaha saa utaa u qabtay. markaasaa wuxuu yidhi, kun fi dunyaa kaannaka ghariib, adduunyada sida adduunyada ku joog martinimo, adduunyadan marti baad ku tahay, ama nin jid haaya oo socota ah yaad la mid tahay. kaannaka ghariib aw caabiru sabiil. nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa ku yidhi, cabdullaahi marka dadka isaga wuxuu ku dhihi jiray, haddii aad galabaysato galabki gaadha, ha sugin inuu waaga kuu barya, ee caawa cibaadaysa oo ilaahay subxaanahu jalla wacalaa u towbadkeen oo wixii alla kuu dhoweyn lahaa naftaada mari, iyo waddadii ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ee cadaabkiisaad uga badbaadi lahayd, jannadiisaad ku heli lahayd. haddii waaga adoo caafimaad qabta uu kuu baryana, ha sugin inaad galab gaadhid, galabti inaad gaadhid ha sugini, cibaadaysa, waqtiga aad taagan tahay cibaadada bilow. sidaasuu dhihi jiray radia allahu tacaala canhu waardaa. ibraahim ibnu adham nin wuxuu ahaa cibaado badan oo maaragtay aad u cibaado badan, taariikhdiisa, taariikh nololeedkiisa, zuhdigiisa iyo maaragtay waraaciisa iyo xalaal miradkiisana waa wax qoran oo kutubu siyar iyo qeyrkoodba ku qoran. yaa waxaa la weydiiyey, sideed maaragtay, maxaad ku aragtay zuhdigan iyo adduunyadan la yareysta, bal waran ka waran oo sideed ku gaadhay oo xaaladaa ka waran? markaasa wuxuu yidhi saddex shay. waxaa la weydiiyey maxay yihiin? wuxuu yidhi waxaan fiiriyey qabrigii, markaan fiiriyeyna waxaan arkay inuu cidlo yahay, wax wehel iigu ahna aysan jirin, dadkan iyo dhalyadii iyo ehelkii asxaabtii oo dhan wax qabriga igu helinaya inaysan jirin. labo, waxaan fiiriyey buu yidhi waddadii isugii dheerarkeeda ayaan fiiriyey, sahayna aanan u wadanin. waddada iga dambaysa waa waddada aakhira, iyo maaragtay waxaa weeye siraadka iyo waddada la gudbi doono, siday u adag tahay oy u dheer tahay, wax sahayna aanan u wadanin yaan fiiriyey buu yidhi. waxaa kaloon fiiriyoon arkay buu yidhi allaha subxaanahu jalla wacalaa oo samaawaadka cirarka abuuray, allaha jabbaarka ah, inuu qaadi yahay oo meesha ayada ah, waxaanan maaragtay hormarsanina aana helaynin, wax aanan samaynina dusha aan liiga saaraynin, wax i difaacayo oo alla iga difaacayo ciqaabkiisan aysan jirin. intaa markaan fiiriyey yaan wuxuu yidhi adduunyada dhinac iska dhigay oo aakhira inaan maaragtay ku dadaalo yaan qaatay. raximahu allahu tacaala waradiya canhu. fudayl ibni ciyaad waa ninkii loo bixiyey caabid alxarameyn. caabid alxarameyn waa ninka la yidhaahaa fudayl ibni ciyaad, magacaasuu maaragtay lagu sheegay oo loo bixiyey maaragtay lagu kunyeyn jiray. fudayl ibni ciyaad raximahu allahu tacaala nin wuxuu ahaa cibaado badan, aad iyo aad siiradiisa taariikh nololeedkiisa qaybtii hore xoogoo gebi dhac badan baa lagu tilmaamaa, laakiin markii dambe ilaahay buu u tawbad keenay subxaanahu jalla jalaaluhu, tawbadiisana waa wanaajiyey ilaa markii dambe lagu magacaabo ninkii labada xaram u cibaado badnaa. wuxuu ahaa nin daa'im ooyo oo ilaahay subxaanahu jalla wacalaa u khushuuco u khaduuca, daa'iman wa abadanna khawf iyo baqdin iyo ilaahay cabsiis ay ka muuqata. ninka ayaa wuxuu arkay nin buu la kulmay. fudayl marka ninkii buu su'aalay oo wuxuu yidhi ninyahow imisaad jirtaa, cumrigaaga waa imisa? ninkii wuxuu yidhi lixdan sanaan jiraa. wuxuu yidhi marka lixdan sanaad ilaahay xaggiisa usii socotay soo maaha, waxaa dhow inaad ilaahay la kulantid, inaad intaad dhimatid waqtiga ilaahay hortiisa aad istaagi lahayd way dhowdahay, maxaa yeelay lixdan sanaad sii socotay ood geeridii iyo qabrigii iyo dhimasho xaggeed usii socotay, oo maxaa ilaahay xaggiisaad usii socotay muxuu u leeyahay markaan dhiman ilaahay waa nala soo bixin, ilaahay baan hortagaynaa jalla jalaaluhu.
marka ilaahay xaggiisan u sii soconaa ama wanaag qofka ha ugu socdo ama waxaan wanaag ahayn ha ku socdo, laakiin qofka wuu socdaa ilaahay hortiisa inuu istaago u socdaa qof kasta. markaasaa ninkii wuxuu yidhi innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. arrintii buu maartii uu ka xanuunsaday, uu istirjaacsaday. markii arrintii ninkii ka maqlay ayuu istirjaacsaday, wuxuu yidhi innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. fudayl wuxuu ku yidhi marka innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun macnaheeda ma taqaanaa? ninkii wuxuu yidhi haa waan ogahay buu yidhi. haa waxaan ogahay inaan ilaahay addoon u ahay, markaan dhintana ilaahay hortiisa aan tegi doonoon, ilaahay maarata subxaanahu jalla wacala lii horgeyn doono, yaan ogahay buu yidhi. fudayl wuxuu yidhi marka walaalow, ninkii garta inuu ilaahay addoon u yahay, ilaahayna hor istaagi doono, wuxuu gartay buu yidhi inuu ilaahayna u laaban doono, wuxuu gartay in ilaahay hortiisa uu istaagi doono. ninkii ilaahay hortiisa inuu istaagi doono gartana wuxuu gartay buu yidhi in la su'aali doono. ninkii garta waxaa waaye in la su'aali doonana wuxuu maarata ha u diyaar garooba su'aasha la weydin doono, jawaabteeda hasii diyaariya. su'aasha la weydin doono, su'aal baa la weydin doonaaye, su'aasha ayda jawaabteeda hasii diyaariya. adduunka hadda intuu joogo su'aasha jawaabteeda ha u diyaariya. ninkii markuu waa ooyey, nin qalbigiisa uu qoyan yahuu ahaa, qalbigiisa qofkuu qoyan yahay ishiisa qoydaa. qalbiga markuu qallala isha ilan kama imaato. qalbigan markuu nool yahay waxaa ka tarjama indhaha. indhaha markay ilan ka imaan waxay tusin qofkan qalbigiisa inuu qoyan yahay qaaliban. sida qaalibka waa sidaas. ninkii markuu wuxuu yidhi intuu ooyey yaa wuxuu yidhi fudaylow maxaa tale maxaan sameeya marka tilmaan. fudayl wuxuu yidhi way sahlan tahay, waxaad samayn lahayd way fududa, ninkii ilaahay u yasira wax sahlan waay. markaasaa wuxuu yidhi ilaahay ha kuu naxariistee, bal ii sheega maxay tahay. wuxuu yidhi inaad ilaahay ka baqadid inta kuusu hadhay cumrigaaga, an tattaqiya allaha fima baqiya min cumrik, ilaahay ka baq cumrigaaga inta kaaga dhiman, inta cumrigaaga ka dhiman rabbigaaga ka baq subxaanahu jala jalaaluh. yakfiru allaahu lak, ilaahay wuu kuu dhaafi, maa qad madaa, wixii tagay ilaahay baa kuu dhaafi. tawbad la imow run ah oo dhab ah, attawbatu tahdimu maa qablahaa, attawbatu tahdimu bimaa qablahaa, tawbada waxay burburisaa wax ka horeeya oo dunuub iyo xumo ah. qofka hadduu tawbad nasuuxa ah uu maarti tawbad keena ilaahay subxaanahu jalla wacala dunuubtii hore u galay uu ka dhaafay. wamaa baqiya min cumrik, waxa dambeeya cumrigaaga in ilaahay kuu dhaafi, wixii horoo tagay iyo wixii dambeeya labadaba ilaahay uu kuu dhaafi subxaanahu jalla jalaaluh. sidaasuu marka u sheegay raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. ilaahay subxaanahu jalla wacala aan u tawbadkeenna cumrigeennana aan ku xisaabtanna. cumriga waa wax yar oo kooban, qofka hadduu wax ku bakhayl noqonaayo oo ku bakhaylaayo cumrigaaga iyo saacaadkaaga ku bakhayl. raggi salafka ahaa rag ka mid ah yaa nin wuxuu yidhi sheekhow bal ii istaag inaan wax ku weydiiyaan rabaay. markaasaa wuxuu isagana ku yidhi qoraxda istaaji, qoraxda istaaji ma awoodi kartaa maya, waqti ay ugu socdaani, waqti ayaa ugu socda. raggii fiicnaa tusaale ahaan haddaan soo qaadan imaamu nawowi raxmatullahi calayh waxaa la yidhi markuu gurigiisa joogo hadduu qof u imaado kitaab buu u dhiibi jiray. wuxuu dhihi jiray markuu salaama kadib kitaabkan aqrisa si uu waqtigiisa uga mashquulinin oo saacaadkiisa uga dayacmin. yaa wuxuu dhihi jiray waa kitaabkan aqrisa. laakiin annaga waqtigeenna waxaan ku dhammaynaa qiila wa qaala ii alla sooma aruuriyaan ii fadhi ku dirir ii waxay waxbaba naga gelin ii qabyaalad iyo siyaasaad aan waxba nooga jirin. haa dad baan meel ugu tegi markaasaa waa layaabay dadka noloshood say u dayacan tahay. waad runtii aad baad oga nixi wax dadka ay ku jiraan.
ninka markuu wuxuu arkaa nin balaayo aho, khabiir aho, siyaasi aho, muxallil aho, inkaar ka dhacday yuu soo arkaa balaayo ibaasi ree hebel sidaasaa yihiin, inta kan iyo intaasaa soo gashay hebel intaasuu yiri inta kan waxaa waxaa kaaga fiican ya fadkuruunii adkurkum washkuruunii walaa takfuruun. إلهي حس، إلهي جل جلاله حس. عرب كاغا نبي محمد عليه الصلاة والسلام صحابي معاذ بن جبل أمرك أدر دار ما يؤذن به نبي عليه الصلاة والسلام وحكوي رسولك لا يؤذن دار وحيري لا يزال لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. عرب كاغا إلهي حس كيس ذكر كيس يسمى كأن جبل مروا بها كقوين هذا هذا خير دون وكا. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم أن عمرك كبا خيلنا إلهي سبحانه جل وعلا حين ندوين لها أن كددالنا. جزاكم الله خيرا. صلوا وسلموا على من أمركم الله عليه بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات. يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.